الله وبركاته أصحاب تقارير سود وهذا وشانال كيني فن تكنولوجي أنا وعبد الله تعالى وشانال كيني نبلس عسين كنا عشرات مهم كواس وكوس أبسان لما تكنولوجي كلا دوان هذا أصحاب تقارير ما توحيني ولا عشر مهمة سود وهذا إن شاء الله تعالى سبسكرايب تنوبق تا نوصف في شانال كنا maanta waxayni wada asxaabta qaaliga cashar muhiima kaas oo ku saabsan sidee u ogaan kartaa wifi-ga password-kiisa ama internet-ka wifi-ga aad isticmaalaysid sidee ayaad ku ogaan kartaa password-kiisa way fududahay insha allahu tacaala cashar kale aan soo wadnana waxayniga tusi doonaa sida hab garaafik ahaana loo eego waxaan ka wadaa garaafig ahaan kombuyuutarka marka la joogo waxaa kala jira laba hab habkaas oo kale ah mid CMD la yiraahdo ama command prompt oo ah ina daaqada madow qaybta daaqada madow la yiraahdo inaad wax kasta aad u isticmaashid oo aad u qoraya chorus iyo amarro fulinaya talabaadna waxa weeyaan inaad garaafig ahaan aad u tagtid oo click oo kale tusaale ahaan haddii aan ka taabto waa click marka waa garaafik ayaa la yiraahdaa marka casharkan maanta waxaan ku sameynayaa command prompt ayaa inagu tusayaa ama amaro ayaanu fulinaynaa ka ku xigana insha allahu waxay inagu tusi doonaa toos ayaa inii tusi doonaa sida loo ogaado haddaba waxaan soo furanaa CMD-da wayn searching garaynaynaa waxaan ku qoranaa CMD ama command prompt ayaa loo soo gaabiyay right click markaad siisid waxaynu ku dhufaanaa halka ay ku qoran tahay run administrator haddaanad ku dhufan waxaa badanaaba awood badan ma laha chorus-ka aad qoraysid ama kombuyuutarada qaarna maba fuliyaan ba chorus aad qoraysid kabacdi administrator markaad tiraahdid yes ayaan dhahaynaa أصحاب تقارير واتن كمان برموت تاخد مدو هي اللي راح ذا سن ما كان يعوز صعب حظه وحين قرينا كوريس أين قرينا كوريس كاس أين كوجا هنا أين ويفي جين أين كوجا هنا سرعة وين نجح كنا كلا كسود يا أرسلني وحين قرينا وهران netish WLAN profile profile intaas markaynu qorno ama aynu soo koobi karaysanaba ugu horeyn waxaynu qoreynaa amarkaas koowaad ayaynu qoreynaa asxaabta qaaliga ugu horeyn taas ayaynu qoreynaa kabacdi waynu fulinaynaa ama enter ayaan dhahaynaa waa kuwan halkan waxaad ku aragtaa dhammaan baa wifi-yada kuu soo qabanaya kombuyuutarkaaga tusaale ahaan kaa koowaad magacaas ayuu leeyahay kalabaad wakaa kasaddexaad wakaa marka kuwaxan waxa weeyaan waa dhammaan wifi-yadii weeyaan sidaas markuu kugu soo qabto haddana waxaynu qoreynaa amarkan labaad aynu tuso amarka labaadna waa intaa ujeedaan sidan ay soo koobi karaysaana kii labaadna waa inaga halkaa gelinay kabacdi enter ayaan dhahaynaa wakaa wada ujeedaan walaynii wada successful ayuu yiri waa lagu wada guuleystay haddaba
sidaad u wada jeedaanba waa laynoo wada fuliyey. Halkaa waxaad ku aragtay in la yiri faylashii aad passwordka ka eegi lahayd oo kale waxaa la dhigay, sida ayaa la dhigay, waa u jeedaan dhammaan sida ayaa la wada dhigay. Yiri markaa kombuyuutarka sidiisa ayaa tegeysaa, halka markaa ku dhufatay dispc sida ayaa tegeysaa. Kabacdina in yar hoos u raac, waa u jeedaan waa kuwan faylashii oo dhan. Markaa markaynu doonayno inuu wifi-gaan doonayno inuu passwordkiisa eegno ayaynu right click siinaynaa. Kabacdi waxaan dhahaynaa inoo soo fur, inoogu soo fur maxay notebaarka inoogu soo fur. Notebaarka ayaan kusoo furaynaa. Kabacdi waa kan u fiirsada asxaabta, waa u jeedaan passwordkii dhammaan. Halkan halkan wuxuu kugu sheegayaa wifi-ga magaciisa, halkii ayaad ka eegaysaa haddaba passwordkiisana. Passwordkiisana waa kan, halkaas ayaad ka eegaysaa, waa u jeedaan wakaa. Halkaas ayaad ka eegaysaan asxaabta qaaliga cashakeenu maanta intaas ayuu ku joogayaa. Sidaas ayaa loo ogaadaa wifi-ga passwordkiisa. Asxaabta qaaliga soo dhowaada, subscribe-ta noo saara, siina faafiya channel-ka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.